muuftaa mu dadka qalbiga arag baanay hadeeg iska ma dhaqdhaqleeyo waxaan daawaday isagoo leh waxa weey ciisa soo socda ciisa uu imanayaa buuri hadeeg wuxuu yiri kristiyaanku soo dhawaado wuxuu yiri waxaanay ardaydu wax ku bartay jaayeen abaarsa isku haye ka qali jabeey Itoobiyaan baa u turjumaya waa adis sababa gudaha wuxuu yiri waxaanay ardaydu ka qali jabisay Barwaaqo University way linear wuxuu yiri waxa weeyaan aan kristaanku noolaaday buuri way ciisana uu soo saaray buuri dunida dhan buu badaadinaya way kan waa group buu daran anagu iska leenay hadaan nahay christmas ka somaliland oo dhan saas u tus waa loo micnay waa la daawanaya waa yaabnay afkan gacan saas saarna wallahi oo billahi oo tullahi inaan been idin sheegay ilaahu rabbigaa oo calaamayay been idin ma sheegay waa ka beejkayga ku jira wax waan shidi kara waxaan umada maqalsiin karayaan ahay markaas wuxuu leeyahay inaan ka yari I love you waa ku jecelahay waa ku doonaya waa ku rabaa waxaad ku tirahdaa gurigeyga sawiradaadu dhan baa igu dhidhisay سبحانك يا عظيم نجينا من النار إله ربك يا نصح ورانو غيان جاوي سو سومالي معناتي وران يعني ددك نوع عاصا مارتي ددك نوع عاصا ايا ورد ميشن فديا مركا تا واحد لي ورسن غلي يدل بانت مخاي نوغا تگين د مخاي كاغا تگي واي فتال يو فتال كو دواي سوادغان خنيس نقلي سوادغان ابارس نقلي دي سوادغان قرن او دن كيناي خشابير او دن تو علي خسو الناس على الله عليك بعد كده مخاي كولا جوغان كولا فديان دي dadka noocaas weeyaan marka aad ugu ismaanaajiso marka aad ugu qof noqoto waxba labiskaaga saxdid adabtaada akhlaaqdaada saxdid waxba sumadahaaga qofnimo ee waxba bini'aadanka kaaga tagayaa dagaajiso markaas qof waliba kula joogi karaya adey ku ag fadhii karaya laakiin marka aad ugu qurun iyo xaq akhas wanaas noqoto xaar iyo saxaraad ku soo dhaboqdo hadana aad umada ka sugtay in umada ku muunayso oo qof wanaagsan ka dhigto oo qiyin ku yeesho oo respect ay ku siiso ka war adigii baba ambad baa Soomaalidu waxa tiraada kaboole markaad kaba ka talonayso. Kabiisa leeg. Barka heegada waxaan leeyahay inoo garaa shaashada inoo garaa waxaan soo qaban doonaa. Heegada waxaan leeyahay meegayga aan dhameystay. Heegada waxaan leeyahay heeguy. Horta heeguy waa hoogtiin. Fi dunya wal aakhira labadaba waa hoogtiin. Hoog baa idin sugnaaday oo dulmi baa idin sugnaaday. Anigu halkan waan soo galaade. Landeere landeere dhalay. ano rag yaqaan oo rabbi yaqaan oo rag garanaya oo rabbi yaqaan oo xeerka rag yaqaan oo qofnimada garanaya oo xeerka ummada Soomaaliyeed garanaya oo xeer isaaq garanaya oo halka soo fadhiistaade nin aanu kama haybadeesto kama baxo waxaan sheegaa wanaag waxaan sheegaa waxaan kuunta waxaan sheegaa sifada saxda ayaan ku hadlaade ninkayga afartan jirkaama waxa aad leedahay markaa hana dhaliili oo dhaliishayda nigada muusan bixaan oo markaan haystay ku dhiganay masaad muusan ku dhiganay aniga saad muusan maxay iga galay geeliyo gusma geeyaan ninkii raxad soo habar yooni sabanaay daanu saad muuse isma soo gaadnadi ana geel leeyaan ayaguna baqar bay dhaqdan loo bay dhaqdan geel ayaga yoloodayadu isma kudaan isma wada cabaan wax allah wax iska kaay galay ma jirto marka anigu muusuun baan haystaaye cid aan ku socdo anigu anuu demin ka madaxweynuhu kusha gaaban haystaaye anuu wax ka sheegay kuwa kale ma arag waxa kale ee meelaha ka qilqeeliyayo miyaad aragtay balbuuni ayaa intu soo foresto qabiil caayay waan wasiir xilbu haya qabiil buu caynaya garaajis baa laga xidhanaya dumarka laga xidhanaya hablaha laga xidhanaya islaamaha laga xidhanaya ummada laga diyaanu xilma haya ka la hadlade ka kulmiye dadka caayada la hadla ilaa qolka yar maskii halka yar baan soo fadhiyaa qolka yar baan soo fadhiyaa runtaan ka adimaa waxaan iraadaa heegoy qoomaluudka nimada iska daaya heegoy tuug baa tihiin heegoy istubriin baa tihiin heegoy kila baa tihiin heegoy waa la idin baxa heegoy khaniisiin baad noqotay ma halka ka soo iraadaa daru laakiin aanu deegaan markaan leeyahay deegaanu xukuumad baan haystaa xukuumad deenin hooyadi ma wasinano dhageyso anuu nin hooyadi daadar ma qolfaadina xukuumad baan haystaa Soomaa xukuumad baan haystaa xukuumadaas waa qolo walba dee marka aniga waxa aad iga soo doonto aad igu soo indhabeesho dee aniga aad igu soo indhabeesho aniga waxba iga ma gelindi haddii hay igu soo indhabeeli anuu halkaas aan imaada xorriyadu qowl baan ku hadlaa dee waxaan ku hadlaa waxbaan wixii dhaliila ee aan arkan ku hadlaade wax beenana wallahi u dhig wallahi waligeeyba ma sheeko de halkana lacag kama sameeyo ee dhalaysho musabbiix ma fadhiyo iyo waxa weyn khaladka uu galo baan halkan soo fadhiistaan ka sheegaade laakiin lacag ka sameeyo wajiga ka sameeyo dhona geed fuck
wax allaale waxaan ka isafiidaa ma jirto laakiin waxaan ka sheegaa mucaarad baanay xumaanta muuse bixi baan halka ka sheegaa waxaan raadaa waxa uu sameeyay waxaan raadaa badii buu gatay waxaan raadaa laascanood buu ku kibray waxaan raadaa khaniisiin buu ino keenay waxaan raadaa koobar buu ino keenay waxaan raadaa abay buu soo wadaa waxaan raadaa muuse waa tuug waxaan raadaa muuse waa juudaan waxaan raadaa muuse waa xumaan waxaan raadaa muuse waa bakhti waxaan raadaa muuse wuu urayde muuse waa kaligitalis iyo diktaator dhulkan isagu ma leh ilaahay baa dhulka iska ladee wuxuu ninkaas in yaru gaaray inuu inagu yidhaahdo anaa rabbikumul acla inuu inagu yidhaahdo ilaahay haddaynu gooja cadda ku soo jebin oo ninkaa dhulbahanta aanay soo rifi lahayn oo ninkaa dhulbahanta aanay geesaha dhulka u dhigin aanay abki iyo hooyadiiba wasiindee ninkaas waa kibrilaa maanta ilaahnimu sheegan lahaa muuse ilaahnimu ayuu sheegan lahaa been ma sheegayade laakiin ilaahaybaa dhulka la gooyeydee waxaa lagaga siiyey baange minalahaygaade hoobiya ku dhacay inaan arkin hoobiya lagaga siiyey maq hoobiya maq laga soo dhulbaanta ilaah usoo diray laakiin muuse waa fasahaadinaya dhulka dhulbaanta ilaahay dee ninka dhulbaantaba ilaahay wuxuu ka dhigay laba kun oo nin buu ka dhigay dee markaasaa muuse lagu dikaday dee anagu maanagaa muuse kugu dikanay dee dhulbaanta adaa doontay aday kusoo eryadeen inankaaga ina hargeysa ka booteenayaana dee waa kaase hubkii haynoo soo celiyo kaarayaashii hoobiyayaashii artilleriyadii taliyayaasha laascaanood ku dhex xidhan car arkee ma tegi kartaa ma soo furan kartaa ma keeni kartaa iska gayo isku ku dhacay wariye yaroo maskiinaad hargeysa ku dhex kibisa bab sirtoon baan sirtoon baan sirtoon sugsugaan jile sirtoon baan sirtoon sirtoon baan sirtoonka qaranka sirtoonka qaranka sirtoon sirtoon baan muuse wax ka sheegtay wisi wisi war hubkii baa la haystaa oyadaa muuse wisi hubkii baa la haystaa oo og weliba saa lagaaga soo egeya sidaa intay afka soo duubtay bay ku leeyihin sirtoonka qaranka muuse wax ka sheegtay saddexdiiba raxma iyo fihimo quuje xitaa hana uk ba isku soo dal sawirtay oo lahayd gooj cadday igu kaalay hees ku dulqaadisay car gooj cadday igu kaalay saddexdii kaaraba muusow heeway dhegaysatay dhigaan albadarmi jibinayaay saddex dumaray dhulbahanta iyagoo waxa dhisaaq oo dhan caayada weliba muuse kusii baadilaya saddex dumaray yidhahdeen ridayaal baa ka tihin kaarayaashii muuse bixi mid waxaa rido ka ah oo ku qoran fiimo quuje mid waxaa ku qoran raxmayar midna waxaa ku qoran hani uk baa ku qoran midna waa bahar rasame midna waa qayaad midna waa jaamac siyaad marka hani uk waxay joogtaa ingiriiska haddii dagaalku dhaco toos otomaatikali bay u tegay garow way ka degay tuuteheeda xidhanay kaaraha waxay ka tahay ridaa bay ka tahay way ku qorantay way ku diiwaangeliyeen dhulbaantu moogti iyagoo muuse bixiyey saaqa ku ceebeenaya ayay ku qoreen ceebtaasina dee ceebtaasina waa ceeb dadkoo dhan wada isaaqoo dhan bay ku saabadaysan tahay haddeeg macaqolada yadaa garxajiseele waxa weyaan anagu muuse maanta dee kule muuse anagu bahashaas kuguluma jirno adeer ceebtaas isaaqoo dhan habar jeclo garxajis dhammaan carab kulli ceebtaas muuse inoo soo jiiday muuse soomaydaan odhan waa mujaahidkeennii soomaydaan odhan waa nin fiixan isagaa inoo soo jiiday imakeenada daarood markaan la sheekaystaan shukaansado waxay odhanaysaa isaaq baa to isaaq waa anagii debergii ilaahoo idinkaga siinay markaasuu kasii dulo haddana oromo doontay dee subxaanaka ya cadiim alla ceeb weyna alla taariikh xuma kii jiray wuxuu yihi daawashiya ceeb waynu wada qabnaa dabadeed la saanyey qofba meel la sii cidooma sinayn dadka ruux saboolo saranseer ku raagay iyo guryasama nin yaallah ayaa subax noolba taagan hasalalin hasaawiyin sarka dhaban ha noqonin hasaluugin qaybaha qalin baa saxiixay waxaan saatir kuu qorin hawsuul dhabaaleen dagal fulay ka barakacay nin dumaala baana heegoy heegoy waa kugu soo maqanahay amboqoti u yeedho xeerkiina waa la yeensixiyey doorasho xor iyo xalaala baynu dareereynaa waad kasii laalaabanaysaa niyada qotidu way gaajoonaysaa in badan waad ka laalaabanaysaa dee caloolaabay maxaad cuni dalkan waxa weeyaan dowlad cadaalada ka dhalanaysa dowlad wanaagsan taliyaheeda militarigu oo fureen ka yahay oo fureen baa taliyaha militariga soomaaliya laga dhigayaa dee maxaa idin samaynaya wey miyaydin ooyi miyaydun barooran miyaydun qixi miyaydun dhiman dee weliba intiini dunuubta iyo dembiga ka gashay soomaalilan waa laydinka daba tegaya wallaahi billaahi tallaahi equal justice under the law sharciga hoostiisa waa loo sameeyey dunuubtii aad soomaaliland ka gasheen intaad dulmiga samaynayseen rag baa qoranaya u qayilay oo fadhiyey haddeeg waa la qori saasaa loo qoraya sidaa saasaa loo qoraya sidaa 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 saasaa loo qorayaydii
سواء عفاتين ما حقيدون قليد حقيدون قبل حكومة فشلنتي حكومة محويان محويان مقاله تدق عنتي حكومة قبيل نقطي حكومة بدي قرطي حكومة دينتي قرطي حكومة دلكي قرطي حكومة أمدي حصوغي حكومة دتكي دشي حكومة دتكي سكترتي حكومة هويدي رفتي حكومة مع هويدي انتما تيدريس تيدريس سلامات من كل افات ولي جاي وحصو كلامارا ورموصا بيحي مؤور كويدي بالوكو ميزنشر والعيال كي صغير حقا الله يكرم وروح عليها هاي واحد اللي ورطه معايا هاي واحد اللي محبال بيكو تشري تشريني كصوب هاي dadkani dad jira oo nool oo qiyam leh oo dadka dhex joogay oo umada wax weyn ku tirsan ayaa lahaa oo dadka dhex joogay oo bulshada la noolaa oo umada ku dhex jiray miyaan ahayn dadkani bataata boorta xagee ka soo baxay bal muusa biixi iyo ciyaalkiisu halkay ka soo baxeen waxaan imaan waxay ku noolaayeen meeraha meeraha la yiraahdo maris bay ku noolaayeen mise jupiter mise saturn mise neptun mise uranus te waxaan imaan adduunyada joogay war dadku miyaan miyaan la noolaanay وردتك وحنا إلا لما دي منينه دتك وينولان دونانه هدي موت كدهيو معلمي برد برد منه دتك الحقيقة الدنيا كذا نولان دونان ده منو تاني أبنا هاي تا حقيقة دتك الحقيقة تري ترين بفرت بتاتا بده أنا وحياة هاي سوي دي دي وحياة ترى وحياة بلي هذا incredible يعني وحى عقلي بين آدمك كبر أنت هاي بلي incredible بلي هذا موت مسكحين كبين آدمك واحد سو واحد كوين بلي هذا حبيك مركا وحي تاي دينيكي يجري وحيولي مربوكو وناتيا وقتكو كوهيليا ولالكي كادقا سيدي ولي كودا سيدي وقل كودا ويادا لنا لغو قصلا تدكنا تاي روح لوي مرباتك لوي عطا وايوه عدو كون نقضا وعيقي آدمي وعيقي آدمي كفرتا مربو ولي كودا والإلهي كعب صار مر له بوقف سنة ياده مرنا عضام وحبب أحيي وهو واحد وقت بوك ساعدي بلى يا مزايدي هذاك ده وحجر ذي ويا أرك روح وأنا ذا كم بقل دنتي سنة وذي أقول وذي عنا درس لب وذي عنا درس أولي كان الدوم كان واسع يو وير عيلة نقولين إن لجو وراء يقبح وريجاي ما ذيك ورليه أدم كوده هي قوي وأتكسر حيران دونتان وحبس المال لني دين مياله وحين تاد وحلق كريسين وحريان يسين بابي ستين خلاص وحلا لوح المال ما تدي يلا بتاتا ما مشوفه أنت سوى أنت كيف عزوج شو مغلي ماينو ده هي جنا وحلا ده قل كي جنا أنا يسكت ده قل مشرك يخنيس يخنيس يقرن يقرن يوخس أخس الناس يبتاتا با قل كي جنا يني قل كي جنا ما يقانو حتى مجا موسى كذا بوك حنقة أمبا وكحنا قام قاعد قل كي جني أمبا وحمل إلى هذا وكحنا قام قل كي جني بتاتا بدي وحمل إلى هذا إذا كذا وحكي أم موسى جودان هتا موسى جودان هتا قل كي جني ومبنوع بقت بس كذا جاوس كذا وعي أنا قد وحنا أمة محمد بار أمة محمد أيها هاي قل كي جني ما قاعد حتى ما قاعد يسوى ما هاد ما أم موسى بيحبان معه جيدي جيدي بقى أمبا لقمة حورا كرو كواذ سوق قباني عدي سوت تاجنيس واحد ليلا يصدق هي كذا عيتم سنافكر بالكوب قلنا له الكوب هكذا تعرف